داوود يا الكسور دوود على نسيت ميديا فضلنا هدي أنا بقول صوتها شو سكرب صار كم بيلك فرو داوود وركي وقدم بيه فدي حد حوجن أوسو وجه هذا قرصور ك دولة فيرال كصومالية أو عكت أو فضي مدحوين فرماجي سلام مركزنا تعودي مدحوين شيخ شريف شيخ أحمد أو قد بيه يهمل قرن حسب يهمل قرن أو قد بيه هدولست يا هودا ووزير كدولست يا هودا سلام مركزنا إلا إمن كعدالة در هالكاس كو بحسن هايستا سيكا سواها هاتي هالكي كو دنبي سي دعودي إسلام مركاسيني محيط هاي قرشها الدولة في الكسو ماليا سيكا سواها هاتي ورركي كو دنبي إياه كسو بحي إيخو دنبكلا يا داوني سان داوريال والرأي ورباهين تاه الشيء كاشي حيش بيجاه ملقارنا يا شيء يا إن دولة في الكسو ماليا أي سيهور تاكتي دعودي حيش بيجاه ملقارن كد بيين هيا دولستا ريد كاي سوماليا إسلام مركاسيني فدي حد وين ديكو سوو جهان تاهي دعود دان أولا قد بيي بشي أكتوبر سنة كي هوري ayaa ilaa hadda taagan iyadoo dhowrkii bil ee la soo dhaafay aysan qabsoomin maadaama saynta loogu fadhiyo filla soomaaliya diidan tahay fadeexaddaasi inay ku guulaysato xisbiga himilo qaran oo hogaamiyey sheekh shariif sheekh axmed markii ugu horreysay oo ay maxkamadda furantay waxay ahayd 18kii bishii 11aad ee sanadkii hore waxayna wararku sheegayaan in wixii markaasi ka dambeeyey ay maxkamadda sare dib u dhigaysay gudaha maxkamadda dib u dhigaysay gudagalka kiiskaasi isla markaasina hoosta ay dhigatay aysan mar kale soo taagin waxaana muuqata cadaadis la saaray maxkamadda sababtoo ah qareennadii aan qabsanay oo aan shaqaale dowladeed ahayn ayaa noola diiday xataa waan bedelnay welina wax socda ma leh ayuu yiri isbalgaal sare oo ka tirsan xisbiga himilo qaran oo hogaamiye sheekh shariif sheekh axmed mid ka mid ah saddex qareen ay u doodayay xisbiga himilo qaran ayaa shaqada dowladda iska casilay ka hor inta aan kiiskani la bilaabin balse waxaa Soomaaliya iscasilaadiisii diiday dowladda sidoo kalena qareeno kale oo ay qabsadeen himilo qaran ayaa ilaa hadda kiiskii dib loo furin isla markaasina ay dowladda ku istaagan tahay xiriir ay warbaahinta la sameysay xafiis dhowr ah oo ka tirsan dowladda ayay diideen inay ka hadlaan arrintaasi maadaama arrintani ay tahay mid ay ka hadli karto filla soomaaliya oo keliya taasi ayaa waxay noqonaysaa kheyre iyo farmaajo inay diidan yihiin in lagu guuleysto kiiskaasi maadaama halkaasi fadeexad culus ay kusoo baxayso sigaas ahaatee saddexdii sano lasoo dhaafay madaxweyne farmaajo ayaa ku faanayay inuu xoogga saarayo cadaaladda ase ahaatee hal xisbi oo keliya ama madaxweynihii hore ee qaranka ayaa ilaa iminka cadaalad loo fali laayahay sigaas ahaatee dadka siyaasiyiinta dhul dhaleel ayaa waxa ay leeyihiin meeshii madaxweyne qaranka soo maray cadaalad loogu sameyn waayey masaakiin ganacsada ah sidii cadaalad loogu sameynaya saadaalin ay sameeyeen sharciyo qaranka soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen in ay u badan tahay in kiiska looga guuleysan doono dowladda filla soomaaliya taasi oo dhibaato weyn iyo magac xumo ku noqon doonta dowladda federaalka soomaaliya ayna tahay sababta ugu weyn ee kiiskani loo hortaagan yahay ama aysan u dhaqaaqaynin oo ay filla soomaaliya saynta kaga taagan tahay xisbiga himilo qaran oo hogaamiya sheekh shariif sheekh axmed ayaa ka gaabsaday inay arrintaasi si cad uga hadlaan balse waxay sheegeen in ay weli dhowrayaan go-aanka maxkamadda sare iyagoo dareensan culayska dhanka dowladda ugu imaanaya iyo filla soomaaliya ay ku hayso xubnaha ayaa rajo ka muujiyey in kiiskani si cadaalad ah loo qaban doono oo ay dhici weys haddii ay dhici weysana ay bannaan ka soo dhigi doonaan musuqmaasuqa xooggan oo ay madaxda filla soomaaliya kheyre iyo farmaajo ay ku hayaan cadaaladda iyo madax bannaanida garsoorka ummadda soomaaliyeed sigasaba ha ahaatee waxay ballan qaadeen haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudugeli waayaan kiiska inay soo bandhigi doonaan musuqmaasuqa xooggan ee ku hayaan cadaaladda meesha ay ka duusha ee ah cadaaladda ummadda soomaaliyeed meeshii loogu samayn lahaa dhinaca kale qalab looga hortagayo cudurka caabuqa 19 oo la gaarsiiyey laba dowlad goboleed oo saaxiib dhowl u ah dowladda federaalka soomaaliya wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda soomaaliya ayaa maanta u dirtay maamul goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle qalab looga tala galay ka hortagga cudurka caabuqa 19 oo aada casri u ah islamarkaasina uu soo dhiibanin ganacsada ah deeqdani ayaa waxaa dowladda soomaaliya kasoo gaartay jack ma foundation oo ah maalqabeen caanaha u dhashay dalkaasi shiinaha islamarkaasina iska leh alibaba websaytka lagu magacaabo islamarkaasina onlineka wax looga iibsado qalabkani ayaa maanta wasaaradda caafimaadka u dirtay ayaa ahaa qoondadii maamul goboleedyada loogu talagalay qaybtii ugu dambeysay islamarkaasina hore loo gaarsiiyey dowladda soomaaliya ayaa horey deeqdani oo kale ugu dirtay maamulka somalilan iyo maamulada jubbaland puntland iyo koonfur galbeed islamarkaasina halkaasi dhammaan wada gaarsiisay sigasaba haatee maamulka somalilan ayaa horey waxay u sheegeen wax kasta oo soomaali nooga imaanaya inaysan ahayn mid annaga aan ku qanacsannahay maadaama aan nahay dowlad madax bannaan caalamkana la doonaya inay si toosa annaga noo hoos keenaan aysan noo soo marsiinin filla soomaaliya taas ayaa marar badan ay ku celceliyeen beesha caalamka in haddii ay gargaarna siinayaan aysan noo soo marsiinin dowladda federaalka soomaaliya ay khasab tahay in ay annaga si toose noogu soo gudbiyaan
dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya oo muddo 30 sano ah kadib yeelatay xoghayo rasmi ah islamarkaasina guulo waaweyn sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa yeelatay xoghayaha joogtada ee wasaaraddaasi kaas oo loo magacaabay danjire maxamed cali nuur oo noqonaya xoghayaha rasmiga ah wixii ka dambeeyey 26-kii Janaayo sanadii 1991 xilligaasi oo ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka ka talin jirtay maxamed cali nuur ayaa horay u soo noqday safiirka soomaaliya ee dalkaasi jabuuti isagoona xilka kala wareegay maxamed isaaq aadan oo si kumeelgaara u hayay joogtadaasi islamarkaasina iminkasi rasmiga ula wareegay sidoo kale waxaa maxamed isaaq aadan ka horreeyey ilaa 3 xubnood oo halkaasi iyaguna si kumeelgaara u qabtay tan iyo wixii ka dambeeyey sanadii 1991 kuwaas oo kale ahaa 1 danjire maxamed shariif maxamuud 2 danjire cabdisalaan xaaji axmed liibaan dhabanacad 3 xirsi xaaji culus oo xirsi 4 cabdi ciise dirshe 5 cabdulaahi dool maxamed 6 sheekh yuusuf cali maxamuud yuusuf afgooye 7 danjire cali maxamed cali bin cali iyo 8 danjire saciid xaaji maxamuud faarax wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed ciise cawd iyo wasiira dowlaha wasaaradda cabduqaadir axmed khayr cabdi ayaa xilka u kala wareejiyey danjire maxamed iyo xoghayihii hore ee kumeelgaarka ahaa kadib munaasabad ka dhacday magaalada muqdisho islamarkaasina si weyn ay usoo dhaweysay filla soomaaliya dhinaca kale war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedka u yahay in la dardargeliyo qorshaha shaqo ee horyaala wasaaradda arrimaha dibadda oo ah wasaaradda ugu muhiimsan haddii la yidhaahdo in beesha caalamka lala macaamilo ilaa dib u soo nooleyntii shaqada iyo howlaha wasaaradda arrimaha dibadda xilligii dowladdii kumeelgaarka ahaa waxaa maarayn jiray agaasimayaasha wasaaradda balse haatan waxaa si rasmi ah shaqadaasi u qaban doona ayaa lagu yidhi xogayaha cusub ee xilka la wareegay islamarkaasina guul weyn ay ka gaartay wasaaradda arrimaha dibadda islamarkaasina si rasmi ah ugu dhawaaqday maadaama xilligii hore ee si kumeelgaar u hanjireen si kastaba haatee filla soomaaliya ayaa aad ugu faraxday arrintan uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda dhinaca kale musharaxiinta guddoonka baarlamaanka koonfur galbeed oo maanta khudbadahooda jeedinaya islamarkaasina ragcaan ah oo filla soomaaliya gadaalka riixiisa lagu arkay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 2aad ee koonfur galbeed ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada baydhabo iyagoo dhegaysanaya musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka maamulkaasi musharaxiinta isdiiwaangeliyey oo gaaraya 5 xubnood ayaa u taagan qabashada guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed iyo 2diisa ku-xigeen waxaana la filayaa inay maanta jeediyaan khudbadooda musharaxnimo sida ay u ololeeyaan in la doorto musharaxiinta maanta khudbadahooda jeedinaya ayaa waxa ay magacyadooda kala yihiin lambar 1 xildhibaan cali saciid faqi musharax guddoomiyaha baarlamaanka oo ah safiirka midowga yurub islamarkaasina filla soomaaliya ay si qasaba halkaas u geysay ay doonaysa inuu halkaasi ka soo baxo xildhibaan maxamed cabdiraxmaan nuur faarax guddoomiye baarlamaan ayuu doonayaa xildhibaanad aamina isaaq maxamed uu u sharaxan guddoonka ku-xigeenka 1aad ee baarlamaanka koonfur galbeed 2 xildhibaan maxamed nuur maxamed musharax guddoomiye ku-xigeenka 1aad ee baarlamaanka koonfur galbeed ayuu aasna u sharaxan yahay 3 xildhibaan shamso maxamed yarow musharax guddoomiye ku-xigeenka 2aad ee baarlamaanka koonfur galbeed ayay u sharaxan tahay wax kale oo u sharaxan ma jira ayada oo keliya ayaa guddoonka 2aad u sharaxan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed iyo 2diisa ku-xigeen ayaa la filayaa inay maalinta beri ay ka dhacdo magaalada baydhabo waxaana guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed si weyn loogu saadaalinayaa inuu ku soo baxo doktor cali saciid faqi oo ah danjirihii dowladda federaalk soomaaliya u fadhiya midowga yurub islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya ay doonayso inuu halkaas ku soo baxo maadaama baarlamaanka iyo madaxweynahunuba ay dhammaantoodba ahaadaan nabad iyo nolol ayaa lagu yidhi si kastaba ha ahaatee berita wixii ka soo baxa ama ciddii la doorta ayaanu arki doonaa isla koonfur galbeed ayaanu ku jirnaa dhinaca kale xildhibaano lagu bilaabay baaritaanka cudurka caabuqa 19 oo iminka soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka koonfur galbeed ayaa maanta lagu bilaabay in baaritaan la xiriira cudurka caabuqa 19 xilli xildhibaano ay isku diyaarinayaan inay dhegaystaan khudbadaha musharaxiinta xilka guddoonka baarlamaanka koonfur galbeed xubno ka socda wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed ayaa maanta howlka baarlamaanka koonfur galbeed ee magaalada baydhabo waxa ay ka bilaabeen baaritaano la xiriira cudurka caabuqa 19 iyagoo baarayay xildhibaanada galaya howlka ee dhegaysanaya khudbadaha musharaxiinta xilka guddoonka baarlamaanka koonfur galbeed muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya xildhibaanada koonfur galbeed ee baaritaanka caafimaadka lagu sameynayo iyada oo
xubnaha ka socday wasaaradda caafimaadka ay xildhibaanada u sheegayeen hadallo ay ku raali gelinayaan ugu dalbanayaan inay baaritaanka ogolaadaan islamarkaasina ay tahay mid nagawada dhexeysa oo ayagana lagu ogaanayo caafimaadkooda. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa waxa ay si wada jir ah u qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo loogu hortagayo cudurka caabuqa 19 oo dadkii ugu badnaa abad adduunyada ku dhinteen islamarkaasina caalamku aad u halakeeyey maadaama ganacsigii iyo dadkii waaweynaay oo eber ka dhigay iminkana maare loola yahay oo ilaa iminka aan wax daawo si rasmi ah loo soo saarin.